shacabka magaalada boosaaso xarunta gobolka bari ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen mooshinka ka dhanka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ee loo gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya warbixinta warkaasi waxa magaalada boosaaso ka soo dirtay wariye Fadmo Taxadar iyadoo xildhibaanada Soomaaliya qaar kood ay gudoonka baarlamaanka Soomaaliya ay gudbiyeen mooshinka dhana madaxweynaha Soomaaliya kaasi oo ay ku sheegeen xilka qaadis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya ay ka bixiyeen oraahyo kala duwan mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya shacabka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa iyaguna ku cabiray afkaartooda sidan magacaygu waa Cabdullaahi Cali Sugule waxaan joogaa magaalada Boosaaso waxaan u arkaa mooshinka laga keenay madaxweyne Xasan Sheekh mid lala soo daahay oo ku habboonaa waqtigan waqti ka horreeyay in ay keenaan baarlamaanka sababtoo ah muddo hore ayay muuqatay xilliyadii bedbeddelka ra'iisul wasaarayaashii badnaa isqabqabsigii faraha badnaa qaababkii madaxweynuhu u dhaqmay xilliga ayay ku habboonayd in laga keeno mashinkan madaxweynaha waa la soo daaheen baan qabaa hadda maadaama xilligan ay fahmeen inuu ku fashilmay xilkii loo eegmaday madaxweynuhu iyo habkii uu ku hoggaamin lahaa dalka in mashinkan laga keeno xilligan aad bay ugu habboon tahay iyadoo aan qabo inay la soo daaheen baarlamaanku waxaana ku fiicnaan lahayd maadaama mashin laga keeno madaxweynuhu inuu si istiqaala ah isagu xilka uga tago wareejiyana xilkana uu cidi kale qaban karta ay hoggaamiso mahadsantihiin بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو أبو بكر عيسى بين أو جوجا مقالة بوساسو هذا كان كهل فكر كيجا موشين كاسوا موشين صحة أو بدحونا هذول في دلال كأه وكوفش المي حل كيلو إن مدي ومدى الصوماليات وحنا نغذينين عن عدالة هين إحنا أه ومدى نعمل هين أدحات سياس إنت سالك وكسو كوبي يا حافظ والسلام يا magacay wax la yahay faarax min saciid een mooshinka laga keenay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mooshinka kan ninka ah ee la wado anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay mid khaldan sababtoo ah waxa la joogaa xilliga doorashada heesiga 2016 ka dalku waxa la malaynayaa inuu galo isbeddel kaasoo hadda sijiidka faraha badan dalku uma baahna anigu waxaan taageersanahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay doorashada inuu xukunka siiyo waxa la yidhaahdaa Maxamed Cali Dhaqan waxaan joogaa Boosaaso fikirkayga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii joogo ilaa 2016 kadibna ay dhacaan isbeddelka waxaan arkaa wax qaladaad ee Boosaaso ee wataan dad magaranaysa gaar ah oo la siiyay lacag Maxamed Raxiim anigu ah magacayga Xasan Cali Cumar joogana magaalada Boosaaso aragtidayda mooshinka baarlamaanka Soomaaliya ka keenay madaxweynaha Soomaaliya ana waxaan qabaa in xilligaas hadda aan la joogin maxaa yeelay madaxweynuhu dalka 2 sano ka horba burburinta ku bilaabay markaas la rabay inay ka qabtaan marka anigu ma aaminsani baarlamaanka madaxweynaha inay waxba is dhaamaan baarlamaanka madaxdii ra'iisul wasaarayaashii shaqeyn lahaa dalka 2016 gaarsiin lahaa wadamada wadanka xoreen lahaa Soomaali isu keen lahaa ayaga arriday madaxweynahan ayaga arriday ana marka waxaan qabaa madaxweynuhu iyo dalka oo dhanba isbeddel u baahan haddeer oo sanad kaliya madaxweynaha uu dhimihii markay leeyahay madaxweynaha hal bedelo Soomaali waxay rabaan in Soomaali meesha ay ka timid ay ku celiyaan nimanka marna xal uma hayaan Soomaaliya baarlamaanka weey dhibaatooyinka Soomaaliya haysta maanta waa baarlamaanka ma aha ra'iisul wasaar ma aha madaxweynaha madaxweynuhu duu qalad galay waa arkayeen madaxweynuhu qalad uu galay waxa la rabaa inay ka qabtaan 3 sano ka hor baa la rabaa inay ka hadlaan arintaas marka anagu waxaan aaminsanahay in lacag doon yihiin lacagtoodii bay rabaan qabashada baarlamaanka qabsin bay qabaan qabsinkii baa qabti waa qabaan lama oga meesha ay ku biyashubanayso mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud kaasi oo gudoonka baarlamaanka Soomaaliya war saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in xildhibaano gaaraya 93 mudane ay gudoonka mooshinka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya ay soo gudbiyeen Faadmo Taxadar TV-ga Kalsan Boosaaso